madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu meel fagaaro uga baaqay Ukraine iyo Shiinaha in ay baaraan John Biden iyo wiilkiisa madaxweyne ku xigeenkii hore John Biden oo ugu cadcad tartanka dimuqraadiyiinta ugu jira doorashada madaxtinimada 2020ka waxa uuna udub dhexaad u yahay dagaalka lagu doonayo in xilka looga qaado Mr. Donald Trump Shiinuhu waa in uu baaritaan ku bilaabaa labada Biden ayuu yiri madaxweyne Trump dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay madaxweynaha Mareykanka ku eedeeyeen inuu deeq military isticmaalo habka cadaadinta Ukraine taa u soo qofaan xumaanta dhanka qadka telefoonka ayaa 25kii July ku dhaxmareed madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ukraine waxa ay horseeday in ay cabasho muujiyaan kooxda ka shaqeysa sirdoonka iyo xog bixinta taasoo sababtay in looga hadlo xilka qaadista Trump hase yeeshee Trump ayaa sheegay inuusan khalad sameyn baaritaanka Kongareeska ay ku doonayaan inay meesha uga saaraan wuxuu ku tilmaamay in lagu qasaayo Trump waxa uu wiilka Mr. Biden ku eedeeyay inuu musuqmaasuq horseeday heshiiska siyaasadeed iyo ganacsi ee ka galeen Ukraine iyo Shiinaha isagoona wax cadeyn u soo bandhigin Wiilka Biden oo dhalay wuxuu sanadkii 2014kii bilaabay shirkadda gaaska dabiiciga ka shaqeysay Burisma waddanka Ukraine waxana halkaas ka soo ifbaxay su'aalo ku aadura galnimada doonta istiidan ee aabihii Ukraine waxa xilligaasi ka socday isbedel siyaasadeed kadib markii madaxweynihii gacansaarka la lahaa Ruushka xilka laga qaaday xilka Biden waxa uu ahaa maamulka Obama u qaabilsan dalalka bariga Yurub Sanadkii 2016kii waxa uu Biden dawladda Ukraine ku cadaadiyay inay xilka laga qaado dacwad oogaha ugu sarreeya dalkaasi kaasoo xafiiskiisa u bareeray hantiilaha iska lahaa shirkadaasi qodobadu sanadkii hore ka jeediyay hay'adda cilmiga baadha ayuu waxa uu ku faanay inuu xilka ka qaaday